kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka Somali Cable. Waxaan idiin warramayaa anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore, qodobada ugu waaweyn. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magacaabay guddiga kooban 15 xubnood kaasoo ka shaqeyn doona hannaanka u dhacsa doorashada guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixa ayaa isku shaandheeyay golihiisa wasiirada, waxaana xilkii ku waayay wasiirro cusub halka kuwa kalena la magacaabay. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas ayaa wanbabaxay dalka isu taga Imaaraadka Carabta halkaasoo la sheegay casuumaad uu ka helay. Dowladda Soomaaliyana waxaa maanta la wareegtay ciidamadii Imaaraadka tababar jireen ee ku yaalay xaruntooda magaalada Muqdisho, iyaga iyo agabka ay lahaayeen iyo saldhiggii ciidamadaasi lagu tababarayay. Wararka ka imanaya magaalada Baardheer ee gobolka Gadoona waxay sheegeen in webiga Jubba halkaasi fatahaad ku geystay, waxaana ku barakacay dad ka badan ilaa 500 oo qoys ah. Wararka ka imanaya magaalada Kismaayona waxay sheegeen in madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo dhagax dhigay qorshaha magaaleynta Kismaayada cusub, taasoo laga fulinayo uqooyiga magaalada Kismaayo. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu door karoona imikana ku soo dhawaada warkii oo dhan, balse marka hore qadar xayeysiina. Warkii oo dhan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta magacaabay guddiga kooban 15 xubnood kaasoo ka shaqeyn doona hannaanka ay u dhacayso doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Cabdicasir Riyeeli ayaa warbixintaasi haya. Kalfadhiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya maanta wuxuu ka koobnaa laba ajande oo kala ahaa dhaarinta xildhibaan Cabdullaahi Faarax Weheliye iyo weliba sidoo kale magacaabista guddiga doorashada guddoomiyaha baarlamaanka. Ugu horreyn guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulanka furay, waxaana xildhibaanada hortooda guddiga ka akhriyay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Cabdalla Cawad isagoo ku dhawaaqay 15 xubin oo guddiga ah. Qonayaan hadduu Ilaahay yidhaahdo kow xildhibaan Axmed Cusmaan Ibraahim Daqare, xildhibaan Cabdifataax Maxamed Cali, xildhibaan Cabdifataax Qaasim Maxamuud, xildhibaan Cabdullaahi Maxamed Aadan Shaacir, xildhibaan Canab Xasan Cilmi, xildhibaan Deeqa Xasan Xuseen, xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar, xildhibaan Maxamed Cabdikaafi Maxamed, xildhibaan Nuur Iidow Beyle, xildhibaan Siciid Maxamed Maxamuud Xayr, xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, xildhibaan Xiis Xasan Aadan, xildhibaan Yacquub Cali Maxamed, xildhibaan Sahra Cabduqaadir Cabdiraxmaan, xildhibaan Saynab Maxamed Caamir. 15-kaas xubnood ayaa la soo magacaabay. Waxaa la farayaa dhammaan xubnaha guddiga inay soo qabanqaabiyaan doorashada guddoomiyaha golaha shacabka muddada uu xeeriyey dastuurka iyo xeerosaadka golaha shacabka. Xilhaynta guddigan wuxuu ku eg yahay xilliga doorashada guddoomiyaha la soo dooranayo. Naga guddoomiye salaan, xushmad iyo qadarin. Mudane xildhibaan Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muuday, kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Xildhibaanada sharafta leh waxaan ugu yeerayaa inay hadduu Ilaahay yidhaahdo ay eegaan cutubka labaad ee xeerosaadka. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha xildhibaan Cabdullaahi Faarax Weheliye ayaa sidoo kale kulanka maanta lagu dhaariyay. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacada, inaan xilkayga u guto si daacada oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta. Dhaarinta kadib ayaan xildhibaanka wax ka weydiiyey dareenkiisa. Mahadsantihiin. Runtii dareenkaygu waa dareen aad u sarreeya waaye. Waxaan dareemayaa mas-uuliyad gaar ah inay soo fooshay maanta oo lagu daray tii hore iyo saarneed. Waxaan isleeyahay marka waxaan dareemayaa runtii culays aan dareemayaa, laakiin waxaan rajaynayaa in Ilaahay ila garab gali doono oo aan ka qayb qaadan doono shaqooyinka wax ku oolka ah ee muhiimka ah ee hor yaalla golaha shacabka. Cabdicaysi Cabdullaahi Maxamed, Cabdicaysi TV Somali Cable, xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maanta waraaqaha danjirinimo ka guddoomay Xasan Xamse Asad oo ah danjiraha cusub ee dowladda Qatar u soo magacaawday Soomaaliya.
madaxweyne farmaajo ayaa xafiiska wasaaradda gaashaanniga ee dalka ku qaabilay danjiraha cusub ee dalka qatar usoo magacowday soomaaliya xasan xamse waraaqaha danjirinimana ka gudoomay danjire xamse ayaa u mahadceliyey madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo waxa uuna muujiyey sida ugu faraxsan yahay in noqdo safiirka rasmiga ee dowladda qatar u fadhiya soomaaliya waxaana afartii sane ee ugu dambeysay uu ahaa wakiilka qatar u jooga soomaaliya sidoo kale danjire xasan ayaa muujiyey sida dowladda qatar uga go'an tahay adkeynta xiriirka ay la leedahay soomaaliya sidii labada dal iskaashi uga yeelan lahaayeen dhinacyada ganacsiga isgaarsiinta iyo maalgashiga madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa soo dhoweeyey danjiraha cusub ee dowladda qatar usoo magacowday soomaaliya waxaana madaxweynuhu muujiyey sida dowladda uu hogaamin iyo diyaarka ugu tahay xiriir saaxiibtinimo inay la yeelato dal kasta oo danaynaya soomaaliya inuu garab istaago waxa uu sheegay madaxweyne farmaajo in dowladda soomaaliya ay ku jirto dib u dhiska ciidanka qalabka sida si ay awood buuxda ugu yeeshaan in dalka ay ka xorayaan kooxaha dowladda ka soo horjeeda dabyaaqadii bishii aan ka soo gudubnay ayaa madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo waxa uu waraaqaha danjirnimo ka gudoomay safiirka dowladda muritaniya usoo magacowday soomaaliya cabdirixiin xuseen caylaawe somali cable muqdisho madaxweynaha somalilan muuse biixi ayaa isku shaaneyn ku sameeyey xukuumaddiisa waxaana xilkii ku waayey xubno wasiiraha iyadoo kuwa cusubna ay xilka kusoo biireen sidoo kusoo waramay wariyaha iyaga cabdifataax cismaan madaxweynaha somalilan mudane muuse biixi cabdi ayaa wareegto madaxweyne ku magacaabay mas-uuliyiin cusub oo ka mid noqon doona xukuumaddiisa sidoo kalena madaxweynuhu waxa uu xilalka ahaayeen ka qaaday mas-uuliyiin kale mas-uuliyiinta cusub ee madaxweynaha somalilan mudane muuse biixi cabdi xilalka cusub u magacaabayna waxaa ka mid ah cali ibraahim jaamac baqdaadi guddoomiyaha baanka dhexe ee somalilan axmed xasan cabdi carwe agaasimaha guud ee baanka dhexe cabdirashiid ibraahim sheekh cabdiraxmaan agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka cabdirashiid cabdulaahi hande guddoomiye ku-xigeenka gobolka serel cabdi xuseen cabdi ibraahim la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha nadaafadda madaxweynaha somalilan sidoo kale waxa uu magacaabay guddida qadaraasyada qaranka nuux maxamed xuseen aadan guddoomiyaha guddida qadaraasyada qaranka cabdulaahi ismaaciil cabdi bidhaan guddoomiye ku-xigeenka guddida qadaraasyada qaranka cabdi giira jaamac kadiya xubin maxamuud aadan maal xubin cabdi faarax ducaale xubin maxamed diiriye xayd nuur dibjir xubin caashe cabdulaahi cilmi xubin maxamuud axmed xirsi baarcad xubin madaxweynaha somalilan mudane muuse biixi ayaa ugu dambayntiina u mahad celiyey mas-uuliyiintaasi uu xilalka ka qaaday isagoona uga mahad celiyey muddadii ay sida fiican u soo wada shaqeeyeen cabdifataax cismaan telefishinka caalamiga ee somali cable hargeysa madaxweynaha puntland cabdiweli gaas ayaa maanta ka dhoofay puntland isagoo ambabaxay waddanka sutaga imaaraadka carabta halkaas oo ka helay casumaad rasmiya arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli xiriirka u dhexeeya imaaraadka carabta iyo dowladda soomaaliya uu maraya meel aada u xasaasiya markaasi waxay noo hayo waryahayaga axmed shimaali madaxweyne cabdiweli maxamed cali gaas oo maanta shir jiraaga ku qabtay xarunta madaxtooyada ee boosaaso ayaa ka hadlay arrimaha ka mid yihiin safar uu ugu ambabaxay maanta waddanka imaaraadka carabta oo xidhiir dhow ka dhexeeya iyaga iyo puntland madaxweynaha ayaa sheegay in uu waddanka imaaraadka carabta u aadayo arrimo la xidhiira ammaanka iyo dhaqaalaha waxaan maanta u ambabaxayaa waddanka isutaga imaaraadka carabta oo aan u aadi doono howlo la xiriira arrimaha ciidamada ciidanka badda oo muddo 10 sano ah ay naga taageeraysay dowladda isutaga imaaraadka carabta howlo la xiriira dhammaystirkooda iyo difaaca dalka iyo la dagaalanka argagixisada al-shabaab iyo ISIS iyo arrimo la xiriira horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha oo hore dalka uga socday iyadana dardargelintooda sidoo kale madaxweynaha ayaa shirkiisa taraa'id waxa uu ku magacaabay guddi u xil saaray horumarinta magaalada boosaaso iyo ilaalinta hantida dadweynaha guddigaasi oo xubno ka mid ahay oo xilal kala duwan ka haysa gobolka iyo puntlandba guddigaasi wuxuu ka kooban yahay wasiir cabdirashiid maxamed xirsi wasiirka wasaaradda kalluumeysiga oo ah guddoomiye wasiir siciid maxamed raage oo ah wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda oo xubin ah maxamuud faarax beeldaaje wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda xubin
cabdirasaaq nuur cumar wasiir ku-xigeenka wasaaradda kadaha iyo badda isaguna xubin weeye, wasiir cabdisalaam bashiir cabdisalaam wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ana duqa magaalada Boosaaso oo xubina, Yuusuf Maxamed Wacays Dhado oo ah gudoomiyaha gobolka Bari xubin, jeneraal Asad Cismaan Cabdulaahi agaasimaha guud ee hay-adda BSF oo xubina, admiral cabdirasaaq diiriye faarax oo ah taliyaha ciidanka badda Puntland oo isaguna xubin ah, iyo ugu dambeyn gaashaane sare cabdixakiim yuusuf xuseen oo ah taliyaha qeybta buliiska ee gobolka Bari. Guddigaas waxay u xil saaran yihiin inay magaalada ka shaqeeyaan dib loo socdiyo bilicdii qashinka wixii yaal magaalada laga aruuriyo, jeedka la furo, iyo hantida dowladda dib loo soo celiyo si magaaladan u noqoto magaalo istaahisha inay noqoto caasimada ganacsiga ee Puntland. Ugu dambeynna madaxweynaha ayaa waxa uu shirkiisa jaraa'idka ka hadlay xarig dhowaan loo geystay boqorbuur madow oo ka mid ah isimada dhaqanka Soomaaliland oo dhowaan magaalada Carmo kaga qayb galay beeldaajir Xamed Ismaaciil xafladda lagu calaamay saarayay. Waxay ila tahay aniga runtii isimadu inay yihiin inay mudan yihiin karaamo iyo sharaf, inay mudan yihiin in la dhowro sharaftooda iyo cirdigooda, inaysan sax ahayn in nin isimahu meel tagay dalkiisa ka mid ah maxaad u tagtay. Isimadu annaga dhankayaga xuduud mara, meeshay doonaan bay tegi karaan, meeshay doonaan bayna nabadaynta dalka iyo isudu dhamaashaha bulshada ay u aadi karaan. Marka ma garan karo sababta uu ku mutaystay boqorbuur madow xariggaas oo aan ahayn inuu yimid dalkiisii meel ka mid ah. Safarka madaxweyne cabdiweli maxamed cali gaas ayaa kusoo birigmaya xilli madow ku jiro xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka soomaaliya iyo waddanka imaaraadka carabta. Axmed Siciid Xasan, Axmed Somali Cable TV, Farso. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta la wareegtay ciidamadii ay tababaraysay imaaraadka carabta saldhigoodii iyo sidoo kale agabkii ciidamadaasi lahaayeen, waxaana baanduulaha ciidamada uu sheegay in maanta wixii ka dambeeyay si rasmi ah dowladda Soomaaliya ay u maamulayso. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii saraakiisha imaaraadku halkaas isaga tageen, iyadoo taasi loo aaneynayo xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo imaaraadka oo aad u sii xumaanayay maalmihii u dambeysay. Warkaasi waxaa inoo haya wariyahayga magaalada Muqdisho, Cabdiqaadir Cumar Fiidka. Dowladda Soomaaliya ayaa la wareegtay xeradii tababarada ee jeneraal Gordon ee ku yaalay magaalada caasimadda Muqdisho, kaasi oo ay gacanta ku hayeen dowladda imaaraadka carabta. Abaanduulaha ciidamada xoogga dalka ahna kusimaha taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya jeneraal Caanood oo kusoo wareegay dhammaan qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay xerada ayaa sheegay in ay si buuxda taliska ciidanka xoogga dalka ay ula wareegeen. Xerada tababarada jeneraal Gordon oo ay gacanta ku hayeen dowladda imaaraadka carabta waxa uuna sheegay in ay barobagaanda tahay wararka sheegaya in la boobay oo la bililqaystay agabkii yaalay xerada tababarada jeneraal Jordan oo ay si buuxda ula wareegeen dowladda Soomaaliya. Waxaana la wareegnay dhammaan wixii dhisma ahaa oo dugsigu lahaa waa la wareegnay. Waxay kaloo aan la wareegnay qayb gaadiid ah oo ay noogu deeqeen oo ay nagu wareejiyeen. Gaadiidka halkaas ka muuqda oo isugu jira mid xamuula iyo mid isha garsoomada cabdibilaha u taqaana iyo ambalaasiyo, dhammaantood saraakiishii imaaraadka ahayd baa nagu wareejisay. Waxaynu ku wareejiyeen taliska xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana iska leh ciidanka degan dugsiga jeneraal Gordon oo hadda loo bixiyey guutada daljir oo oleh taliye guuto, abaanduulo guuto, taliyo ururo, abaanduulo ururo, ilaa taliye hore nidaamka ciidamada loo dhisi jiray ay u dhammaystiran yihiin. Hadda ciidankaas halkan degan, saraakiishan garbahayga taagan waa saraakiisha xeradan iyo ciidankan iyo gaadiidkan iyo qalabkan maamulaysay. Intii ay ayagu saraakiishii imaaraadka ay ka baxeen sidii hore ay ahayd iyo si kasii qurux badan yaa gacanta loogu hayay qalabka iyo dhismaha, waana nadiif oo dacaayaad fara badan oo hadda soo baxay oo laleeyahay warbaahintaasi deysayo dugsigii jeneraal Gordon waa la bililqaysay. Saraakiishii nin walba wuxuu iska qaatay baabuuro, askartii midba baabuur baqaato waa la kartay. Waxaas waa dacaayad iyo afmiinshaarnimo iyo waxaan waxba ka jirin. Warbaahintana waxaan leenahay dadka maamula oo sharafta warbaahinta ilaaliya,
warbaahintu waa maskaxda dalka dadka waa indhaha waa midka dhageystaan dadku hadda ummadoon been ku daldashaan aan dadka lagu dhageysan ma lagu nacay ayaa ka daba lagu leeyahay warkaaga ma rabno la wareegida ku dhawaad 30 gaadiidka dagaalka iyo ciidamadii ay tababareen imaaraadka carabta ee ku sugnaa xerada general gordon ee magaalada muqdisho ayaa imaanaysa xilli ay sii xumaatay xiriirka u dhaxeeya dowladaha imaaraadka carabta iyo soomaaliya abdulqadir umar abdulla fiidka gudaha magaalada caasimadda ah ee muqdisho somali cable tv wasiirkii hore ee madaxtooyada soomaaliland ayaa aad u dhaliilay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadane cabdiraxmaan cirra waxa uuna ku tilmaamay inuu yahay mid gacan saaran leh dowladda soomaaliya warkaas waxay noo haya faysal fiifa maxamuud xaashi cabdi wasiirka hore madaxtooyada xukuumaddii madaxweyne siraay oo qeybo ka mid warfidiinada kula hadlayay hotel guleed magaalada dargeysa ayaa markii ugu horreysay jawaab la dicilina ka bixiyey dhawaaqidku waa madaxweynihii hore ee soomaaliland axmed maxamed maxamuud siraay oo dabayaaqadii toddobaadkeenu kasoo gudubnay kasoo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadane dr cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi cerro kuwaasoo inta badan ku qotomay heshiiska maalgelinta dekedda berbera anigu waxaan u arkayey muxuu ahaa hadal xaqiiqada ka fog oo aan sal iyo raad iyo nuxur ku fadhiyin waxaanu arkay hadal taagwaa siyaasaddu marka lagu kala adkaado ee la kala sad qaado doorashooyin ku dhammaadaan hogaamiyaasha tartamaa siyaalo kala duwan bay u dhaqmaan marka waxaanu arkayey mudane cabdiraxmaan muxuu ahaayey awalba naguma qariib ahayn uu nagaga soo horjeeday fikradihii maalgashiga qarankan uu ka soo horjeeday taasi ugu qariib ma ahayn laakiin hadallada mucdale eedayntee laxaadka lahaa oo nagu cusbaa waxaanu arkayey hadallo uun gagabkii doorashadu iyo dayowgii sabab u yahay ayaanu arkayey waxaan shacbiga u caddaynaynaa inay waxa waxba ka jirin qarankanna annagu waa u sahan tagnay madaxweyne siilaanyo iyo madaxweyne muusena maanta kuwa looga baqayay inay ummaddan khiyaaneeyaan iyo kuwa khiyaaneeyay iyo kuwa taariikhdooda ay meelle kaga jirto ma aha haddii tuhun jiro cid isku xidhan iyo cid dareema ka dhexeeya gudoomiye ciro ayaa xilfi wadaag la ah soomaaliya maxaa maalin walba kala mowqif dhigay arrimihiina markaynu ka hadlayno weli muxuu nagu raacay mawaaqifta adag ayaanu qaranka ku horumarka ugu horseedayna maxay ugu sacabtumayeen dowladdii soomaaliyeed oo dhan ta habeenkii aanay u seexan telefoonada saa u hayay yaa soo baxay war annagu nimankaasi jidcad baanu kala marnay waana muxuu ahayay waddo cagaaglaanu ku kala baynay waxaanu leenahay war ciddii ku xidhan ee dareen la wadaagta ama meelaha kula aragta qoladiina saxufiyiintu baadi doono dee soo bandhiga waa hagaag waad mahadsantahay magacayga waa faysal fiifa waxaa ka socda telefishinka somali cable dad badan waxay isweydiinayaan xilligan somalilan heshiiska ma waxay la gashay db wall mise dowladda imaaraadka maxaa isku qasay imaaraadka iyo sidoo kale db wall iyo heshiiskan maalgelinta linta dekedda berbera somalilan waxay la gashay shirkadda db wall waa shirkad ganacsi oo weyn oo dalka imaaraadku leeyahay dowladda imaaraadkuna way ka warhaysaa heshiiska inaynu galnay way u ogolaadeen waana xaq bay u leeyihin inay difaacaan heshiiska saldhigga military waxaanu la galay dowladda imaaraadka ayaanu la galay heshiisyadaasi waa heshiisyo sugan qarankana ay maslaxadi ugu jirto hogaamiyaha ummadda waxaa waajib ku ah inuu ummaddan horumarkeeda hilaadiyo inuu hala arbuur la yimaado waana waxaa hogaamiyuhu kaga duwan yahay dadka kale annagu waxaanu arkaynay inaanu qarankan u saan tagnay ceelalyo fiican aanu muxuu ahayay saankii ku helay ummaddiina wixii soo bandhignay soomaalilan waa dal faqiira aqoonsi aan lahayn waxay u baahan tahay maanta dhaqaalihiina wax kor u qaada waxaynu u baahanay inaynu dana dhaqaale abuurno waxaynu u baahanahay dana siyaasadeed inaynu abuurno inaynu laba dibilaysnaano oo meel ku garba duubnaano maslaxad siyaasadeed ma aha faysal maxamed aadam faysal fiifa tv-ga caalamiga ee somali cable magaalada hargeysa gudoomiyaha gobolka banaadir injineer yuusuf ayaa casuumaad casharafa u sameeyey gudoomiyaasha baarlamaanada ee maamul goboleedada dalka soomaaliya ka jira warkaasi waxaa inoo haya cabdullaahi axmed catoosh kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka soomaaliya cabdiweli sheekh ibraahim muudey ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka soomaaliya mudane mahdi maxamed guuleed qadar gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho iyo xubno ka kala socday labada gole ee dowladda
iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ayaa xalay Muqdisho uga qayb galay munaasabad casho sharaf loogu sameeyay gudoomiyaasha baarlamaanka dowlad goboleedada dalka ka jira kuwaas oo maalmihii la soo dhaafay Muqdisho u joogay shirka wadatashiga dhameystirka dastuurka qabiil-qoraalka ee Soomaaliya. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka hadashay madashani ayaa waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir aanu duq Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso kaasoo u mahadceliyay gudoomiyaasha baarlamaanka dalka ka jira. Injineer Yariiso ayaa ku dheeraaday ka hadalka muhiimadda dhameystirka dastuurka uu leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Maalmahan shirka muhiimkan ku haystay iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliyaba inaan tusino sida shacabka magaalada Muqdisho uga go'an tahay u taageersan yihiin howlaha muhiimka ah ee dibadgista dastuurkana ay yihiin arrimo masiiri ah ummadda Soomaaliyeedna ka wada dhexeeya. Annagana ka maamul gobol ahaana waxaa naga go'an in waxalaal wixii ummadda isu keenaya wixii ayahooda ka talinaya masiirkoodii maaragtay ka gaaray go'aan inaan har iyo habeenna u taagannahay taageerana buuxdana u hayno soo dhawaada aqalka dowladda hoos ku soo dhawaada. Dhanka kalena ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya muhiimad weyn ay siinayso dhameystirka dastuurka qabiil-qoraalka ah. Dastuurka ku meel gaarkaas aynu u qaadiyo tirnaa sidee baynu dib ugu noqonaa halkee baynu galdalooyinka jira ka saxnaa sidee baa inagoo doodeyna oo wada hadlayna oo lahaanshihiisi iyo horumarkiisi iyo dib u eegistiisi iyo qabiyeetirkiisiba ka tashanayna aynu u helnaa dastuur ah sharciyi ummada Soomaaliyeed gundhiga u ahaan lahaa. Dastuurku waa laba qaybood, mar waa dokumenti sharci, marna waa dokumenti siyaasi ah. Waa dokumenti sharci wuxuu xeeriyaa dejiyaa awoodaha ay kala yeelanayaan hay'adaha kala duwan ee dawladdu, ha ahaato garsoorka, ha ahaato sharci dejinta labadeeda aqal, iyo ha ahaato fulinta. Maxaa ka dhexeeya? Sidee bay isu dheeli tirayaan xuquuqda iyo xayndaabka mid waliba uu leeyahay ee dastuurku u xeerinayaa maxay tahay? Ugu dambeyn, kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude oo soo xiray madasha casho sharaf tahayd ayaa isaguna waxa uu tilmaamay baarlamaanka Soomaaliya inay qaadanayaan doorkooda ku aadan dhameystirka dastuurka qabiil-qoraalka ah. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dastuurka hadda aan haysan oo ku meel gaarka ah, waxaan rabaa inaan idin sheego inaad ogaataan dastuurkii 2012-kii ergada Soomaaliyeed ay ansixisay ma aha. Dastuurkii ergada 800 dheeraadka ay ansixiyeen 6 qofol oo markaas mathalaysay dowladda ay saxiixeen ma aha dastuurka hadda aan haysan. Waxaan rabaa arrintan inaad ogaataan dastuurkaas meeshuu ka baxay in la ogaadaa la rabaa, maxaa yeelay dastuurkaas wuxuu ahaa kan ugu fiican oo bulsho Soomaaliyeed ay samaysato ah. Xaguu aaday dastuurka isaga ah? Yaa ka dambeeyaa lumiyey? Mid kan af Ingiriis ku qoran af Soomaali u soo tarjumayaan haysana ma aha kii saxdaha. Waxaan rabaa inaan idhaahdo asxaabta hadda noo qaabilsan ka shaqaynaysa dastuurka, jeneraalka senatorka Cabdi Xasan Cawaale Qeydiid oo gudoomiyaha u yahay saaxiibow, sidii kii hor loo xadin ka loo xadin dastuurka ha la ilaaliyo. Cabdullaahi Axmed Atoosh, Somali Cable TV, Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya ayaa dhagax dhigay qorshaha magaaleynta Kismaayo cusub, taas oo laga fulinayo waqooyiga magaalada Kismaayo. Warkaasi waxaa noo hayaa wariyahayaga magaaladaasi noo jooga Maxamed Qaasim Cali Waxar. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha madaxweynaha Jubbaland oo ay wehelinayeen xubnaha labada gole ee Jubbaland maamulka gobolka Jubbada Hoose ee degmada Kismaayo ayaa dhagax dhigay qorshe loogu magacdaray magaaleynta Kismaayada cusub ee laga hirgelin doono dhinaca waqooyi ee magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiintan ayaa sheegay in dhagax dhigan uu ka bilaaban doono waddadii kala qaybin lahayd labada magaalo,
waa kismaayadii hore iyo mid cusub ee ka uran doonto dhanka waqooyi ee magaalada Kismaayo. Sida uu warbaahinta u sharaxayo Nuux Cabdi Wahaab Maxamed oo u xil saaran dhinaca dhismaha magaaladan. Maanta meeshan aan joogno madaxweynaha la joogo waxa weeyaan meeshii ugu horeysay in la dhaxdhigo jidkii kala baraya magaalada hore iyo magaalada dambe cusub. Saad la socotaan magaalada Kismaayo waxaa loo sameynayaa master plan loogu talagalay inay noqoto caasimadda ganacsiga Soomaaliyeed. Magaaladan waxaa laga rabaa inay noqoto magaalooyinka casriga la jaanqaadi karayso. Marka sidaa awgeed waxaa loogu talagalay in magaalada tii horena jid lagu xiro si ay u suurtoodo in intaa wixii ka dambeeya ay ka soo baxdo magaalo qaabaysan oo u dhammaystiran tahay dhammaan qaybihii nolosha. Marka jidkani wuxuu kala bari doonaa magaaladii hore oo iyadana dib loo qaabayn doono loona sharciyeyn doono guud ahaanteed, iyo magaalada cusub ee loogu talagalay Kismaayo inay yeelato oo Kismaayada cusub lagu magacaabi doono. Gudoomiye ku xigeenka dhinaca arrimaha bulshada degmada Kismaayo Cabdi Barre, gudoomiyaha gobolka Jubada Hoose Cabdirashiid Cabdullaahi Cali oo uu hadalka raacsaday wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Jubbaland Shukri Weyrax Kaariye ayaa sheegay. 28 sano ayay si sharci darro ah ayay wixii hore ku dhismeen, wixii hadda ka dambeeyay waxa rabaa si sharci inay ku dhisanto magaalo qurxan oo New York Ismaayil yiraahdo oo bilicdeeda leh oo soo jiidanaysa oo maalgashiga soo jiidanaysa hadda ka bacayn in laga sameeyo la rabaa. Waa maalin kulli Jubbaland gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose muhiim u ah, waayo barnaamijkan in badan isugu yimid oo ah nidaaminta magaalada iyo sharciyeynta magaalada. Yaa maanta madaxweyne ku xigeenku noo dhagax dhigay runtiina waa bilow fiican weeye. Waxaan jecelnahay sida aan rabno inay ku dhammaan doonto haddii la yidhaah. Waxaa muddo soo socday barnaamij la rabay magaalada Kismaayo in ay la macno noqoto una ekaato magaalooyinka caalamka gaar ahaan dalalka dariskii nalaha iyo qaybo ka mid ah Soomaaliya. Waxaa maanta bilaabatay dhagaxii u horreeyay oo maanta la dhagax dhigay, ayna ka soo qayb galeen dhammaan martidan meesha joogta iyo dadka reer Jubbaland. Farxad weyn bay noo tahay annaga wasaarad ahaan, annagoo ka wakiila dowladda Jubbaland. Ugu dambeyn madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sidaadan oo hadalka qaatay ayaa waxa uu yiri: maanta sharaf weyn bay noo tahay, reer Kismaayana war wanaagsan bay u tahay shaqada halkan ka bilaabanaysa. Wuxuu Ilaahay ogolaado ummaddan ay qorshaysata maalin un bay dhacaan. Halkan waa qorshe loogu talagalay Kismaayo master plan oo dhammaan magaalooyinka dowlad goboleedka Jubbaland oo dhanna ka dhici doonta haddii aan la idmo. Iyadana ay tahay meesha ugu horreysay oo laga bilaabay. Kismaayo Soomaaliya waxay u dooratay caasimadda ganacsiga ee Soomaaliya inay noqoto. Kismaayo waa magaalo muhiim ah. Waxaa dowladda Jubbaland u hawlgashay iyadoo kaashanaysa khubaradan sidee loo wanaajiyaa magaaladan oo magaalo casri ah oo xagga nolosha iyo xagga bilicda iyo xagga deegaankaba horumar ka samayso, soona jiidato maalgashiga shisheeyo iyo dalxiisayaasha caalamka, si ummaddeenna shaqo abuurna u hesho magaalo sharaf leh oo biyihii iyo nalkii iyo korontadii iyo wadooyinkii iyo ganacsigiiba ku horumarsan sidee u noqotaa. Iyadoo taa laga duulayo, waxaa la isla qorsheeyay in magaalada loo qaybiyo laba dhinac: dhinac magaaladii hore oo Kismaayo iyo sida dib loogu habeyn karo, iyo dhinac Kismaayada cusub ah oo magaalo casri ah ku bilaabanayso bixinteeda iyo wadooyinkeeda iyo qorshaheeda iyo balankeedaba. Marka halkan maantaan dhagax dhignay, micnaheedu waxa weeyaan in waddo laga bilaabo la yidhaahdo Ring Road afka qalaad, ama waddo lagu soo xiraya magaaladii hore oo halkan ka bilaabato ilaa badda geeskeeda kale ku xirmato. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo. General Maxamed Saciid Xirsi Morgan oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimada maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa jaamacadda Umadda Faraceed magaalada Qarna waxa ku wareejiyay duun gaaraya ilaa $50,000 Mareykanka ah, sidoo ku soo waramay wariyahay halkaasi noo jooga Maxamed Nadiif Shire.
جنرال محمد سعيد حرسي مرقرا مشرح تاغان قبشد حلك مدحوينها بنتلان سغالي تبانكي بشان نسوين لو وسود ويي مقالة قرنو ايا بوغضي هالك لغد سيدونو جامعة ومدى صوماليات فرع دا مقالة قرنو كتال دوليت كمقالة دا حرون تريا واحد دقح دقي مدحوينها جمهورية دا فدرال كاي صوماليا بشي جن اوريه سنة كان مشرح محمد سعيد حرسي مورغان ايا كوري غير دمان رول كبانان اللو قطو لقالي لقدسو جامعة دا يوداي وهليار محمد خليف برا مدحة جامعة دا كرامي دا هادود كدوريا فرطان سنوك عان تكوها يدول كان قدومي كوحيقين كدق مدى قرنا عبدالساق عمر فارح جنرال ياسين عمر دايرا يمرت شرف كلي محمد خليف برا ايا وغورين غور بحيا مشرح مرحلة دا ايا سو مرتي جامعة دا ومدى صوماليا فرع دا قرنو مرحيم وحان آد اغم هادينينا مرشحي كواد بنتلاند جنرال محمد سعيد مورغان او اح نكا كواد او كي اوهرهي او سو بوغدي للكان افرتان يافرسان وكور ان او قماني جامعة دا امد الصوماليات او مدحوينه سو مدحوينه صومالي فرماجو داقه ديگه يساو اوهلية مدحوينه عبدو والقاس بشي جنايل باكون يسديتم انو نووي مادو انه شرف وين بين نوتهي oo soo boodo isaga anaga u qaadeen in taasi dhirigelin aan u nagu dhirigelinayo inaannu shaqadaas u qaanu u hayno umada inuu gacan ugu siiyo waxaan warbixin ka siinaya dhulkan 44 sano ka hor baan qabanay gurigaad aragteen baanu ka dhisnay 100 kaari koon dhagax aan u dhignay niis baan u dhignay ilaan u sameeynay waqtigeedii baan la sugeynay waqtigeena haddu yimi جنرال محمد سعيد حرسي مورغان وحاو الشيغين فرحادو تاينو نقضى مشارحي وغور رييه هل كان سوى بوغدا وحاو نعرب كقول لفتينة دولا عقيد قارة يكون تكونو دولار وغود ديقا يورسمها جامعة دا مشارحين تكالينا لوغو بيهان يهيين كيقب غاتان هرماركا يديبو لسك دالكا سيدا خليف محمد برا دكتور خليف محمد برا وشيغي انا المانتا سوى بوغدا دولكي لوغو ترقلي جامعة دا ومدى سوى ماليات فرع غره loo tala galay mudana aqoonyahanka magaalada qarro ee Puntland ay ku taamayeen ama ku fakarayeen in jaamacadan la dhiso si looga faa'iideysto ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogan gobol kasta ka yimaadeen maadaama ay jaamacad rag aqoonyahanka aha oo mooha jaamacadaha ka soo baxay Soomaaliya ay yihiin kuwa maanta dhagax meeshan dhaxanta dhigay oo ku soo ururay fasaha darted magaalada qarno runtii waa magaalo taariikhi ah waa magaalo u baahan ku caana dhinaca tacliinta horumarka tacliinta dhinaca dhaqanka taariikh ahaan u leh meel u dhaxaysa Soomaaliya oo dhan laga soo aadi karo jaamacadan hadii la dhiso nasiib haddana waxa uu yeelatay in madaxweyne محمد عبد الله فرماجو بوغشد يقيم بلدان انو صوب بوغدو دقح يقوه رينا دقي مركز محل السعودية مدحونا بلدان عبدالله علي قاس اني انا ما انتو حان هاي قبكي اللباد او يماذا ونسيبو يا شي هده وحان لا يهي دل كحوبة ان اسكو تشده ما ها ان لتسوقو دل با دد كلا حقود سيا ان امد سوا اسكو تشتو او دنا تعلين تسيا تشتو او جامعة دان لو قرمد او موها دقال الله لو واقب سنكرا هده انو دد نماد نرسوا بحانو انو واقب سنكرا انا او شخصيا مشارح بان هاي هده انكو قول استنا وحوين بان كتاري دونا لكن هده ما انت انصوا بوغضي وحوية شخصيا waxaan kaga qayb gali doonaa shakhsiyan $100,000 baan kaga qayb gali doonaa maxamed saciid xirsi moolgan ayaa noqonaya musharaxii ugu horeeyay lacag intaas gaaraysa hal mar ugu deeqa mid ka mid ah goobaha dadweynaha loogu adeego ee magaalada qardho maxamed adif shiree somali cable qardho gudoomiyaha baarlamaanka ee maamul goboleedka hirshabeelle soomaaliya ayaa dib ugu laabtay magaalada johor ee xarunta maamulkaasi warkan waxay noo haya maxamed ibraahim jimcaale gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Sheikh Osman Barre Maxamed ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ku soo dhaweeyay gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeelada Dhexe Xildhibaano iyo wasiir ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle soo dhaweeyay kadib gudoomiyaha baarlamaanka ayaa yimid xarunta baarlamaanka ay ku jiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaana halkaasii uu kula hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle waxaana ugu warbixiyay
shaqooyinkii uu ka maqnaa inta uu ka maqnaa caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Gudoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka hadlay goobta, waxaana ay sheegeen inay aad u soo dhoweynayaan gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed. Waxaan leenahay soo dhowaada waxa ku soo dhowaataan caasimadii Hirshabeelle. Alxamdulillaahi rabbil caalamiin, wax dhiba ma qabno, ilaahay aanoo gargaaray, roobaan joognaa. Waa aragteen mudana gudoomiye webigii asagoo maran aad ka tagtay maanta biyihii ayuu ku shubayaa beerihii markii la beeri lahaa. Ku soo dhowow maanta. Aad baan aragteen ugu faraxsannahay soo dhoweyntii aan ku soo dhoweynay gudoomiyaha baarlamaanka iyo golihii la socday baarlamaanka iyo golaha wasiirada ee xamar ay ka wada yimaadeen. Aanu ku soo dhoweyn garoonka diyaaradaha Jowhar. Aad baan ugu soo dhoweynaynaa, si farxan aan ugu soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhawaada, qalbi furan, gacmo furan ku soo dhawaada. Ugu dambeyn, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed ayaa sheegay in uu ku maqnaa shaqo adag, isla markaana uu hayay shacabka Hirshabeelle. Sidoo kale aad ugu faraxsan yahay in webiga Shabeelle uu biyo keeno iyo barwaaqada iminka ay gaarayaan shacabka Hirshabeelle. Waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan soo dhoweyntii aan soo dhoweysanay, waxaan mahadcelinaynaa ay harkacayaan gudoomiyaashayda, harkacayaan iyo gudoomiyaha gobolka iyo dhammaan xubnaha yani baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo dhammaan yani marti sharafta kale. Aadan idinkaga mahadcelinaynaa, waxaan idin leeyahay ajir iyo xasanad Allah idinka siiya. Waxaa kaloo aad ugu faraxsanahay in maantaan kusoo laabano magaalada oo barwaaqo ah, oo indhaha u wanaagsan, oo nabad ah, oo wax dhibaato aysan ka jirin, oo meel biyaha aysan u yeelin aan kusoo marnay. Runtii aadan ugu faraxsanahay maalintii aan meeshaa ka tegayn, waxay meel waxay iska ahayd xoogaha yani jiilaal oo abaar ah, oo weliba biyo dhaamin iyo waxaas uu mashquulsan yahay. Maantana Ilaahay naxariistiis yani ayaa dalkeenna u helay. Intaa kadib waa ogtihiin bishii muxuu ahaay Maars aan anu meeshaan ka tegay, waxaan halkaa u aaday wafdi oo ariga muxuu ahaay aan ka mid ahay ayaa waxaa lagu casuumay oo baarlamaan ka mid ah furitaankii aqalkii sare iyo aqalkii hoose, oo halkaasi aan muxuu ahaay ku casuunay khudbadna aan ku lahaa yani aan afkeena ku hadlay halkaasi ka jeediyey. Kadibna haddana safarkii seminaarkii xildhibaanada Nairobi aniga gudoomiye ku-xigeenka aan u aadnay, runtii jawi fiican ayuu nagu soo dhammaaday. Si yani cilmi iyo aqoon kurasi fara badan ayaa runtii xildhibaanada ka heleen iyo dhammaan maalgudoonka. Maxamed Ibrahim Jimcaale Amore, Somali Cable TV, Jowhar. Xafrad lagu soo gudbiyey qaar ka mid ah ardayda wax ku baratay dugsiga sare ee Garissa ee ku yaala magaalada Boosaaso ayaa lagu qabtay xarunta dugsigaasi, sidoo ku soo waramay wariyahayga halkaasi inoo jooga Axmed Shimaali. Dugsiga sare ee Garissa oo ka mid ah dugsiyada waxbarasho ee ku yaala magaalada tani Boosaaso ayaa xaflad qalin badalasho u qabtay ardayda fasalka 4 ee dugsiga sare oo ah dufcadii 15-aad ee dugsigani ka baxda. Xafladii lagu soo gootinayay ardaydani waxaa ka soo qayb galay qaybo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada tani Boosaaso, macallimiinta, ardayda iyo maamulka dugsigani. ugu horreyn ardayda ayaa soo jeediyey kelmado iyo suugaan ay ku soo gootinayaan dugsiga ay ka aflaxeen macallimiinta iyo maamulkii wax soo baray. ardayda maamuusan dhalinteena magaca weyn Garissa dugsigaygiyo guul ilaah ku sii geyiga Soomaaliyeed baad u tahay gargaar cilmiga goob lagu bartiyo guul ayaad u tahay cadceeda sideeda cilmigaagu noo iftiin maalintii qalinjibinta ee dugsiga sare halkan ayaa ugu dambeysa. Haddeerna waxaad soo dhammayseen shaqadaada dugsiga sare. Xusuusnoow asxaabtaada kugu qaaliga ahayd, horeyna ogol mustaqbalkaaga cabsi la'aan. The importance of freedom is that it allows us to develop our morality and our conscience. Because if we don't have a freedom, we can't do whatever we want and what time we want. dhankooda mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay iyo macallimiintii wax soo bartay ardaydani ayaa kelmado dardaaran iyo dhiirigelin ah u soo jeediyey ardaydii qalin bedelanaysay. Waxaan rabaa inaan la dardaarmo ardayda form 4 ka baxaysa insha allah. Waxaan leeyahay kolley aqoontiinnu ma haysan dhammaan, weli waa bilow. Waxaad gali doontaan insha allah jaamacada haddii ilaahay idmo
waxaan doonaynaa insha allah inaa aqoonta iniga muuqata haddii lahayd qofka aqoonta leh wuxuu ka faa'iido badan yahay qofka aan aqoonta lahayn waxaan u rajaynayaa guul sidoo kale maamulaha iskuulka waxaan leeyahay iyo macalimiinta waa dadaasheen dadaalkii aad dadaasheenna waa miro dhalay waa waxa galabtay halkan ka muuqda mar labaad waxaan rabaa inaan u diro hambalyo bogaadin runti ay ku dheehan tahay farxad iyo reyne ay ku dheehan tahay ducada 15aad ee maanta ka qalin bedelanaysa iskuulkan Garissa ee maanta goobtan xafladda munaasabadda farxadeedka halkan lagu qabanayo ugu dambeynna maamulaha dugsiga ayaa xafladda soo afeeray waxaana ardayda kula dardaarmay in ay waxbarashadooda halkaasi ka sii wadaan xafladdan kuma koobno oo keliya waxbarashadu waxaad u gudbaysaan waxbarashadii dugsiga sare heer jaamacad waxaana loo baahan yahay in aad waxbarashadiina aad sii wadataan oo aad u sii dhabar adeegtaan waxbarasho waxay u baahan tahay saddex waxyaalood haddii aad saddexdaasi samaysaan waxaad gaari doontaan hadafka aad leedihiin saddexdaasoo ah in aad waqti siisaan in aad u samirtaan axmed siciid xasan axmed shimaali somali cable t v boosaaso in ka badan 500 oo qoys ayaa ku barakacay degmada baar dheer ee gobolka gado kadib markii halkaasi fatahado ka sameeyey wabiga jubba ee deegaankaasi mara markaasi waxaa inoo haya maxamed deeq cabdi cali in ka badan 500 oo qoys ayaa ku barakacday fatahadan uu sameeyey wabiga jubba iyadoona saameyn kale uu ku yeeshay beeraleyda degmada baar dheere gudoomiyaha guddiga iskaashatada beeraleyda maxamed abdiraxmaan matow ayaa ka warbixiyey saameynta uu ku yeeshay beeraleyda degmada baar dheere isagoona baaq u diray dowladda federaalka iyo weliba maamul goboleedka jubbaland ujeedka waxaa waaye in beeraleydii baar dheere ay maanta fatahaad aad iyo aad u fara badan ay beerihii ay gaareen oo dhaawac hoogle uu soo gaaray beeraleydii jab uu soo gaaray iyadoo ay macluulo iyo rafaad beerihii hadda lagu tabay xilligii guga oo ninkii oo beerta deemo fara badan loo qaaday oo nin walba deen intuu qaaday wixii qudrad ahaa oo beerihii ay saarnaayeen ay fatahaadihii wabiga ay dul mareen caalamkan u sheegaynaa maamulkan u sheegaynaa dowlad federaalka jubbaland ana la soo gaaro dhibaat fara badan baa ka jirta baar dheere in fiir gaar ahaaneed oo hay-adaha loo diro ayaan ka codsanaynaa gudoomiyaha guddiga iskaashatada beeraleyda ayaa sidoo kale ka hadlay saameynta uu ku yeeshay dadka ku dhaqan degmada fatahadan uu sameeyey wabiga biyihii roobkii labadan biriday ninkii arkay waa arkay haddii biyihii waxay joogaan suuqa xoolaha joogaan magaalada waa hareereeyeen waxay kala gooyeen kurmaanka iyo magaalada waa kala goon tahay doon baa taal hadda doon ayaa la soo kireeyey iyo hadda loo mari hayaa kurmaanka ninkii raba doon baa la saaray marka saasaa ku tegey qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada baarere ayaa ka hadlay fatahada uu sameeyey wabiga jubba iyo khasaaraha uu soo gaarsiiyey iyagoona baaq u diray dowladda federaalka iyo weliba maamul goboleedka jubbaland annagoo ka hadlayno degmada baar dheere oo ah beereley beerihiina biyo fara badan oo baan oo fatahaad ah ayn laga qabsatay wax alaali wixii dalag noo saarnaana ay baabi'een ilaahay kin rooña dhibaato wiinga marna ku dhiidi roobkan ilaahay sheene haddii ilaahay marna roobkan ilaahay sheene allah nin ku gargaar usiina marna gargaar allah nin ka waal usiina nin gargaar dheere waa arkaysaan booshi weyneed oo kala u kala gooshayay kurmaan iyo magaalada oo biyo keeneen xaafadii biyo galay xaafada magaalada waa dumeen biyo galay qaarkood tan jubbaland iyo tan federaalka iyo beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa in kaalmo ay kasoo siiyaan dadka masaakiinta oo meeshaan rafaadkan ku haysta maxamed deeq cabdi cali alfa telefishinka caalamiga somali cable baar dheere wasiirka wasaaradda gaadiidka ee soomaaliland ayaa maanta soo kormeeray qaybo ka mid a buundooyinka ku yaala wadooyinka isku xira magaalooyinka hargeysa iyo barbara warkaasi waxaa inoo hayaa cabdirashiid suul
wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland ayaa maanta kormeer indhaindhayno ku soo maray muddooyinka jidka isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera oo maalmihii aynu soo dhaafnay roobabkii kadib ay dalku ay soo gaarsiiyeen dhaawacyo. Ugu horeyna waxaa warbixin halkaasi kaga siiyey wasiirka guddoomiyaha gobolka Saaxiib Injineer Axmed Cusmaan Xasan. Sidoo kale waxaa isagoo halkaasi hadal ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka isla markaana ka warbixiyey waxaynu soo maray hadda oo aynu soo aragnay buundooyinkii daadash waxyeeleen oo adigana safarkaagan ugu muhiimsanaa inaad u kuurgasho jidadkii iyo buundooyinkii iyo meelihii uu daadadku waxyeeleeyey oo injineeradaadii iyo raggii oo dhan ay wada socdaan oo aad indhihiinna ku soo aragteen gobolka meelaha ay wax ma aragtay buundooyinku wax ka qabaan oo u baahan in gurmad qaran laga sameeyo laga taxadiro maxaan ku dhahday howlaha oo kolley ilaa iyo sheekh galooli loo sii socdo waxay u baahan yihiin qaan ku hayn kolba wixiiga aynu la kulanno waa dhaqanka hay-adda waqti kasta oo roob guddo in xaaladooda la ogaado alxamdulilah sanadkan waxaa daayay roobkii ugu weynaa muddo 30 sannadood se la qiyaasayo ugu biyaha badnaa warkana soo gaadhay aanba qayladhaantana soo gaadhaysayn waxay sheegay dhowr meelood inay waddada ay dhaawac soo gaadhay marka arrinka safarkayga waxa ugu muhiimsanaa inaan xogogaal u noqonno hawsha ka bacdina sidii wax looga qaban lahaana taladeeda aanu dib Hargeysa ugala noqono insha allah hadoo la ka dhigo waxaan rajeynaynaa insha allahu dhowrka buunta aynu soo aragnay in dhaqso wax looga qaban doono qaran ahaan iyo hay-ad ahaanba iyo wasaarad ahaanba inaan wax uga qaban doono insha allah saa u dhaqsaha badan leh ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inaynu nimcada nusqaanteeda ilaahay inaynu uga hayo waa nimco waan ugu mahadnaqaynaa kolay nimca kastaa nusqaan bay leedahay alxamdulilah aad baynu maaragtay aanu jeclayn hawsha wax looga qabto sida ugu dhaqsaha badan leh aad baan anagu u ammaanayaa tiimkan hay-adda imikaba gacanta waxay ku hayaan dawgi sheekh oo sidiisaba aanu jeclayna soo kormeerno oo imikaba gacanta lagu hayaa sidoo kale waxaa jira iyada lafteeda xag galooli lafteeda xoogaaba yar baa soo gaadhay muhiimadda ay leedahay unbaan wadooyinka dalka wadooyin badan buu leeyahay laakiin waddada Hargeysa Berbera ee waa waddada halbowlaha inoo ah marka in aad xaaladeeda loola socdo waxa sale waa arrin daruuriya gesta kalena guddoomiyaha gobolka Saaxiib Injineer Axmed Cusmaan ayaa maanta ku dhawaaqay guddida qabanqaabada 18 May ee gobolka Saaxiib. Waxaan ku dhawaaqaynaa guddigii qabanqaabada ee 18 May ee heer gobol. Guddigaasi oo ay yihiin saddex ay yihiin maxaan ku dhahdaa guddiga sare iyo 12 xubnood oo iyaguna ah guddi hoosaadada hawlgalaya guud ahaan gobolka iyo ilaa degmada Berbera. Guddiga koowaad guddida saddexda hore waa aniga oo guddoomiyihii gobolka maayarka magaalada iyo maareeyaha dekedda. Guddi hoosaadku waa 12 xubnood oo wada muhiim ah. Magacaantooda haddaan xuso waxaa ka mid ah Maxamuud Ibraahim Axmed Ducaale oo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, Sacad Ciise Cumar oo ah xogeyaha gobolka, Cabdi Cabdillaahi Xasan oo ah maareeya xigeenka dekedda Berbera, Cabdikariim Aadan Siciid oo ah xogeyaha dowladda hoose, Ibraahim Digaale oo ah iskuduwaha waxbarashada, Caashe Xuseen Faarax oo ah iskuduwaha hay-adda diiwaangelinta sakada Aamina Ismaaciil maareeyaha Axmed Aadan Ismaaciil maareeyaha wakaaladda biyaha, Cabdillaahi Cabdi Xasan maareeyaha leydhka, iyo guddoomiyeyaasha maruqmaalka dekedda. Waa Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suul, Telefishin Caalamiga Soomaali Cable, Berbera. Guddoomiyaha gobolka Togdheer ee maamulka Soomaaliland ayaa magacaabay guddii markaasi qabanqaabin doona xuska sanad guurada 18 May oo maalinkii Soomaaliland ay shaqtina ka gowday Soomaaliya inteeda kale sanadii 1991. Sidoo ku soo waramay wariyahayga deegaankaasi noo jooga Cabdiraxmaan Ciise.
قرصاب قبل كتقدر مدن حمسة محمد عبد وكلها اللي قارك مذا وربعين تحفيز وكل يحرون تمامل كقبل كتقدر أي كل واقع قديك قواس ضحية توان حرونات قواس قابل سن قمن قابض حس كم بالنت جديد توان كمي وأهمالنت دبل رسول الله وشذا حرية قرن كان شمال الله إسقام من أمة عابي قديك السنة واكن مرعي ذي قديك أوك كوان صدحية توان حرونات وحوه رية شيخ محمد يوسف عبد الرحمن ميركا magalada Burco oo gudoomiyaha gudiga gudoomiye ku xiyeenka maxamed diiriixay oo ah gudoomiye ku xiyeenka gobolka Togdheer abdi maxamed ciise oo xogaye oo ah ahna xogayaha xarunta maamulka gobolka Togdheer saleeban maxamed maxamuud isuduuha wasaaradda maaliyadda oo isuduuha wasaaradda horumarinta maaliyadda shan ismaaciil xayir isuduuha wasaaradda shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada جامع محمد علي ماريها وكالد بيها برعو يوسف إبراهيم ورصمي يسدوها وسارد وفافنتا مستر القعسة نمبر ستيد مصطفى شيخ محمود عمر قدوميها ركتا قناع السقا قبل كتب لير سقال عبد القادر حسين مطان قدوميها بعض لياشا حسن الحمد لله جامع قدومياشا بعض لياشا كوبية طبعا وحوي سيلب يوسف عبد السعيد قدوميها أوروكا يونيتا أوروكا مضح بنان لوكال انشويسكا كهوغلا قبلك لبية طبعا اسمهان جامع محمود واسمهان جامع تنق وحوي قدوميها أوروكا قرن كهوغلا كناو قبلك تقليب صدحية طبعا حسن جامع وسمي قدوميها وساردة وأخبار الشدة جوال كتبلر صدحية طبعا كأحمد أي أنغون أي جديدة وديار جروة سديدية طبعا كمية جوال كتبلر وحنوسو جديدة يا جديدة هكنا كحاضري إن هوشودا وقب صدعان سيفن وملجلة وعلى ترتمية جوال ضوء ترتميان إن شاء الله بإذن الله باري وحن الله كرتشيننا إن المقلنا جوال كا كوباد inu noqono ma caasimada lafteeda aynu haruur laha ku daro aad iyo aad baan islaamaya dhamaantii su'aashaas su'aal meesha ku jirta ay tahay ee xuska 18 May waa la xusay oo maalintii qaranka wax dhibaato oo kale oo jira ma jiraan ee dadku iyo inagoo sooman ma wax xusi kara waa yara dareemi kara oo runtii labada cishe ee hore ee ma rabaan tumarkay cusan tahay dadka waa ku culays لكن ده وح ما أركتي إن ده نجوه استاي كرا ما أركنه وح وين هدي ما أركتي أي من لبده دارلو ده وح الله ووجلك هرا وح وين وصعدير وح الله مرة يهدي الله ود أو قالوا ومرتان كون وصعدير على ذي أبا ده تطلب الصبح نمي لا يتوهك هدي وجوده بيسو إن هاتو بركة إن شاء الله inta aad ay waxween inaan sabado qaad xuska maalinta 18 May ayaa ah maalin ku weyn guud ahaan bashaa